السلام عليكم. وأيو واسكوما قفك ugu caqliga badan adduunka. Waxa kadis la yaab leh noqotay in dad badan ay kamid yihiin Nikola Tesla, Albert Einstein, ama xitaa Leonardo da Vinci aysan u dhaweyn heerka IQ qofka aan ka hadlayno. Laakiin ugu horeyn aan kaaga waramo waa maxay IQ. IQ waa silsilado ama taxane tijaabooyin iyo imtixaano ah oo lagu qiyaasayo awoodda iyo garaadka maskaxda bani'aadamka heerka ay gaarsiisan tahay. heer dhexaadka ama qofka dhexdhexaadka ah garaadkiisu waa 100. qof walba oo ka sara mara 140 waxa la yiraahdaa qofkan waa cabqari. Tusaale, Albert Einstein heerka garaadkiisa waxa lagu qadaraa ama waxa lagu qiyaasaa 160. saasoo ay tahay marka loo fiiriyo Marlin Foss Savant aad ayuu ugu hooseeyaa taas oo iskoorkeeda IQ-gu uu ahaa 190. laakiin shakhsiyan aan ka hadlayno waxa uu ahaa mid awooda akhrinta wargeyska New York Times isagoo 1 sano iyo barjir ah. يعني muusan gaarin da'da 2 sano. saasoo ay tahay wuxuu awoodeedu lahaa inuu akhriyo jaraa'idada dalka Mareykanka ka soo baxa. 11 sano markuu gaarayna waxa uu dhiganayay jaamacadda Harvard. wuxuuna awoodeedu lahaa inuu ku hadlo in ka badan 25 luqadood. qofka magaciisu waxa la yiraahdaa William James Sidis. William heerka garaadkiisa ama heerka IQ-giisa waxa uu ahaa 270. description-ka iyo commentiga ugu horeeyaba waxaan kugu reebay barnaamij garaadka qofka lagu ogaanayo tijaabi heerka IQ-gaaga uu gaarsiisan yahay. commentigana noogu reeb heerka uu gaaro scorekaaga. intaas ayaan kusoo gabagabeynayna videogeena maanta. walaalkiin Maxamed nabadgelyo.